ilaahayow daarood maanta cadow aan ahayn cawri insaan male ilaahow taana adaa naga xijaabiya salaanta qaat dibu jeesu idiris hadalku waa kuu furay shiine may maqashaa ha niyahow horta habluhu caawa way ciyaareen waa laba hablood oo walaalo ah saaxiibo ah iyagaana isaga keenda uma fahantay si fiican horta inkastoo hadda kor aan u hadli karin shaqan ku jiraayo waxa weeyaan haddii lacala hoos aan u hadlo ha layga raali noqdo okay. xoogaa night shift waan garaacayaan iska xamaasho baan ahay ماشي marka shiinow caawo horta meeshani daarood inay salaan uga saarta ma ahan inkastoo aanan doonayn hadda geemka inaan ka hadlo haddana wacaysle iyo waxaa wada ciyaaray iyo daarood ma fahanti وينك ها وينك ها هي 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 دي حامو وين كاد انا شنو غير دكو بعت كل يا عياري نالي يا احمد رير له كل يا عياري يعني نالي يا احمد بقى وعيسله ساكني نالي يا احمد وعيسله بقى العيار كان هدي زات هاي وعيس وعيسله يا دارود باعه وعياري نالي يا هذا احمد يا وعيس لا عياري واي هي سيد ارتاب بايد كو دينا مين يربان كو شيغيا مين كوش يربان يا كو قاتل شيغيا مين يربان كو شيغيا لو عيسله ولف ير او كميده ابقال ما فهمتي هاي دول بهانتا عياري أوغادين باع عياري مريحان باع عياري دشي شبا عياري ورسجلي باع عياري وحد إيشكتا جفتر أن وعيس لا هين وعاو ولا حوال حودري ninka la leeyahay ninka la leeyahay idirisow ها riyahow horta qofku waa guulaystaa qofna waa laga guulaystaa guul daradu ceeb maaha dhegayso waa wax ilaahay qadarti ku timaado laakiin waxaa ceeb ah qofkii inuu guuldaradii qiri waayo oo guushii qiri waayo oo guuldaradii u aqbali waayo taasaa ceeba maanta waddan dimuqraadiyan joognaa waddan horumaray weeye waa u soo qaxnay waa jarmal dalkeennii baa ka nimi waa burburay afrika maxaa adduunka ka reebay yurub maxay u horumartay afrika waxaa adduunka ka reebay doorashada markay galaan oo la kala adkaado xukunka iskuma wareejiyaan iskuma taaneeyaan mid walba anaa guulaystay buu dhahaa qiriya qir xabad dagaal sokeeya waa waxaynu soo qaxiyey afrikana wax ka reebay adduunka soomaalina halkaa dhigay yurub maxay ku horumartay waa la tartamayaa kii guulaystayna waa alxamdulilah buu odhanayaa kii laga guulaystayna walaalkiisii ka guulaystay wuxuu leeyahay hambalyo marka intaasaa raganimo ah inaa qirtid weeye wacaysilaa sheegaysaa e walax walax eedooyinkeed keliya ma ciyaaraan annaga shaqadayada maaha waa dhegeysi haweenay dhegeysi dhegaysade horta hay dhegaysade dhegaysade markaad hadasho anigana ii qoraalka dhaaf may inaan waa hadlo dhamaysanaa maya dhegaysade shiina hawiya wa dhegayso okay waa kuu dhamaynaa dhegeysi shiina hawiya adiga hawiya dhegeysi inoo yahay haya shiina haddaa dhegeysi waa kaaga leedahay baxaya may waa kaaga baxaya dhegeysi may ma hadlaya waa kaaga baxaya laakiin keliya waxaan rabaa shiina mayg inta aad haysanayso waa ina adigu ii ogolaata inaad erga cali rag wax ايوه qaybsada aynu noqono ma فهمتي واه maxaa yeelay hadda haddii daaroodka la weydiiyey xitaa inta hadalasha inta marba uma badan aniga waan ku xushmeynaya mayga waan ku siinaya nin iga weyn baa taa بس ايه يورب ما وقتها دباتوين كان لغا نحلي وحكا ميدا نين سند وبرشي آذان قرنين او حالي لها واي قوي هاي ما وقتها واي هو الدول كان ليدي لدي دي هذا رجي يسي سعوتها وكاوين هاي واقعتي وكاوين هاي نينكو كاوين حشمت وإنا دي كم انتها احتراك ايه بطا شين هذا مركب كوين كو هاي لغا حشمينية بطو ايه مركب كو قرات وإنا حشمينية كاعدة بطو سيوة بإنا هاي احتراك كوين أذير دقنك كابان هاي الصومالية احترام دقنك الصومالية وكاوين وحي وكو جرا صباح دقنك احترام الصومالية وحي وكو جرا نيكا كاوين مركو هدلي انا هدلك قديسو عيب ما اهن دمرنا عيب ما اهن دمرك ما انت واوح شرفت اللي قول لي ام فانتي صح شرف ما انت وحي نقول له انه دمر شينو الهي بانكو داري اموري وانين ابقال اه وانيك كريان وعيسلا اهين iyo ugaaska nin iyo ninka la yiraahdo ugaaska labadaa nin baa wacaysla aana ka ahayn waxa kale ee caawa wax diray ubaxabaa ugu yare wacaysla bay ahaayeen بس war axmed fuud cabde oo warsageli ah oo ninka mar walba yiraahdo daarood baana dayacay baa wax dirayay gabadhaa caawa daarood uma isan kala harin gabadhaa caawa daarood uma isan kala harin halka walax walaxna jufadii abgaal ay ka ahayd oo keliya bay fuushay waa walax walax abgal jufada ay kayd hawiye xataa maahan murusadan caawa u ciyaarin habar gidir baan caawa ciyaarin shiiqaal baan ciyaarin xawaal laan ciyaarin
هويه دن بان عياري محمد قرقارته حتى بان عياري او ما دبان رجع كل هويه عاوه وحا كل عياري دارد لا عياري وعيسلب وها ويلش عياري وعيسلب هاين قبلها عياري وعيسلب هاين marka bal ii sheeg maanta hawiyaha aad la dheeshay caawa xalay hawiyaha aad la ciyaartay ii sheeg waana kaaga baxay maayo ni horta aada u mahadsan tahay. Hawiyaha aniga dadkaa soo tirisay hadalku waa kuu dhameeyey. Walax walax eedooyinkood keliya haday ciyaarayaan anaga hawiya aan la ciyaarayne. Waxaad tiri waxa ii tirisaa hawiyaha walax walax u ciyaarayay oo aan wacaysla ahayn. Adeer baaga muddadaasi ima hayn, xoolid daarood baan kala tirin la'aa. Wax walax walax meesheeda igeynayay oo cidda wuxu diraysay itusaayey baab gardaraha camal ahaantaas imahayn. Malaayiinta halka la soo diraayey baan kala tirin la'aa, dadkii soo diraayey baan kala garan la'aa. Camal hadda aad u baaga muddo heerka aad lahayd inaa adeer inadeertaa adaa dayacay adee ahayd inaa maarta wuxu dirto. Hadda waxaa ila soo taagan tahay inadeerta waxma dirin, war inadeerta wixii ilaahay iga qoray waa u diray, waa ku difaacay, guul baan u keenay. Waa fahanta soo maaha adigu haddaa inadeertaa dayacday dee adiga nasiibka jaalanjiga aynu ka faa'iideeya adiga nasiibka. Waa fahanta soo maaha haddaa leedahay waxa weeye haddaayaan kuu sheegay guuldarradu waxay thank you waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin. Wixii aad soo dirtaan laba jibaar bay noqonaysaa. Wixii aad soo dirtaan qabiilooyin dhanaaba maqnaaba kuwaasaab iska imanaya. Eeg haye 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 li baxeen haye haye ogaas haye leedahay haddaa leedahay muxuu ahaa haddaa leedahay hal reera ciyaarayay oo wacaysla keliya ni waa ku cudur daaraya. Haddaayaan warkaa sheegnay guuldarradu waxaan dhahnay caaw daaroodo dhanaa dabaaldegaya kuwii maqnaa xataa dabaaldegaya idinka laakiinse inaa wacaysla ku riixdaan ku riixdaan wacaysla halkaan dhigay halkaan dhigay halkaan dhigay eeda idinka leedihiin maaha, laakiin waa guuldarro iyo caadadeed ya waa idin cudur daareena meeshaas. Aniga ku dhahay anigaaba ku dhahayaba aniga waxaan ku dhahayaba waa ciyaare. Hal su'aal aan ku weydiina Idrisow, haye tiktoker baa tahay waa ciyaartaa caawa nin habar gidiro hawiye abaa tahay soo ma si fiican ina adeerta anu waa usoo ciyaaray guulna waa u keenaye war ina adeerta maxaa ula harto uu ciyaar weeye oo ii su'aal anigaaba waxaan ku qirayaaba anigaaba waxaa qirayaadhegeysdeaanhadlaiga aniga waxaan ku qiraya horta caawa aniga gamka ma aanan ciyaarin shaqa ku jira baana haddana shaqan kaala soo hadlaya waa sababta aana meesha usoo fariisan karin kaamirad baa igu socota la iima ogola kaamirada inaan furto that's why sawirka aan u saarta oo shaqan ku jiraa laakiin aniga intaa waxaan inta ka qirayaa gabadha salma cawida tolkeeda daarood baa meesha soo fariisiyey halka walax walax caawa gabadha lafta ay ka dhalatay hawiye markii laga soo tago hiraab laga soo tago mudulood laga soo tago wacaysle oo ah lafta iyada ay ka dhalatay unbaa meesha caawa garab siiyey. Aniga halkan waxaa ka qirayaa hawiye gabadha inay ka seexdeen waa ay badisa salmacawid labada hablood isma aysan aflagaadeen si sharaf labay ku badiyeen waa laba hablood oo walaalo ah waa laba hablood oo saaxiibo ah iyagana isay kii dhow haddaba laga yaaba whatsapp call inay ku wada jiraan oo isku hambalyeynayaan waa laba gabdhood oo wada dhashay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hawiyena uma ciyaarin walax walax hiraabna uma ciyaarin muduloodna uma ciyaarin walax walax waxaa u ciyaaray wacaysle anigoo nin habar gidir caawa haddaan imaan lahaa anigoon habar gidir haddaan imaan lahaa caawa aan wax diri lahaa ama nin murugsadaa u caawa wax diri lahaa micnaha waxay noqon lahayd habar gidir lama xisaabin lahayd aniga kaliya habar gidir laima xisaabinayo markaan u tago walax walax. Nin murugsadaa markuu walax walax u tago murugsada looma xisaabinayo. Walax walax waxay murugsada xisaabsan kartaa markii geemiradii murugsada la yaqiinay markii soo garab istaagaan sida daarood kale salmacawd u garab istaageen laba wiilo habar gidir caawa lama xisaabin lahayn xitaa maxaa yeele laba habar gidir laba wiil ma ahan sidaa darteed wacaysle oo keliya baa garab istaaga wacaysla baa xoolahooda ku beelay wacaysla baa caawa waxaana aaminsanahay abgaaloo mid ah abgaaloo mid ah daarood iska dhaafa hawiyo dhan iskama celin karaan iyo daarood la isku keena iyo dir soomaali oo dhan wallaahi inaysan iska celin karin waa abgaaloo midaysan. Laakiin caawa hawiyaa ka jeexday mudulood baa ka seexday hiraab baa ka seexday gabadha wacaysla u ciyaaray
شي شرف لنا كوبا دي سيو 10 مليون كبدن بهش وعيس لك يعني 10 مليون بلف كميده صومالي هوي اسك دافه صومالي بلف كميده والله 10 مليون دي بكري 10 مليون وعيس لا عاو كان و 10 مليون 10 مليون وعيس لا كان ما هي كنا نقولها مركه اب قالوا مد اها اما هويه مد اها اما هرابو مد اها افرتي هرابو مد اها ما حد امالين لهيد ان ادرجع علي وعيس لا وكلي 10 مليون كان حكايه تاريخ الصومال لا قرا 10 مليون ادرسو وحان كو شيريا حال نين او دو دمير دو هوا 7 مليون كان انا نين درويش 50 ليرة هذونا 7 مليون بو كان وشخصيات دقيسو نيو هلا كان نين تركي عنا انا ياتهاي الهوية هلا كان دقي رير هبالا مقنع ساسي اهيب ونيو هرتا انا دقن كيا خبريا كعمق الجر هوسا لو رقا انا قبيلوين بضن بان امان او مقنع عاوة يا كمذا يا دغى يا صورتي دغى صورتي دغى صدي انا هي مقعابي اكل مسيد عيد كلهم مقرابي مقعابي سنه اكل مسيد انا جو السعود ورتارينا وحي نروح مع هذا هوسا اسو شيغينا لغيه هذول تريا ساسي هاي ساسي هاي ساسي هاي وحانو هذا قرار اسو نقننا ما جرتي واسو هم بليينينا مركا وحا كو شيغيا انا انت اهلك كان هويه اوغ سو جيدينيسيد كعمه جيل جير هوسا لو دقه هدي وحنا كخلطناين ورنيو هوس ودق هداي واحد تري ولا حول ور حيو انا هويه ما ورت عاينه يابا دغيسو ورت هويه ما دغيسو عاينه يا هويه ما ورت عاينه ورت يا دغيسو هويه ما ورت عاينه يا وحاكو ورت شيغيا وريا ورت دارات دغيسو دارات ورت دغيسو اسماعيل دارات ورينا علي اسماعيل وقف عاو سوري ما وعيش لب اشبتو وري ما اشبتو وحاتري ولا حول حيو سلمعه هدا كول بيكو جرا واسوها بالليل يا